سود واد اصحابي ولكن برغدو مانتيني ودغت سكلو اد حنون بدن كورنت انا بالله بنوبنا مقال كان لايك ترتدي شنو الكادات كل سبتنا سبسكرايب تنا غير مامن والغسدان سياد وركتي كومنت كن ولو وداك فكر كادا ليتس جو بالله وشاكده انه وحي كو بلاواني صحافت كو تالا بريغ نانجيريا وحا كو نولاي نماليال قروح بدن كو اسولو كلا مغعب جيري ساريا ولي بيتا ساريا بيتا وحي كو نولاي نول اد قروح بدن sidaasoo kalena jaceyl hadaf ayaa ka dhahayay peter waxa uu ka shaqay jiray meelaha lagu sameeyay faanijirka ama qalabka guriyaha la xariira haddii jarnaal qasil lacag ayuu ka sameey jiray gurigiisa ayuuna ku masruufi jiray halka haaskiisa inta badan guriga ay joogi jirtay si kastaba haatee sanadadu way isguriyeen lamaanayaashana jaceyl ayaa ka dhahayay si kastaba haatee maalin maalmaha kamida peter waxa uu ogaaday haaskiisa inay uur leedahay aad boon ugu farxay waxaan dhaa waxaan sugayaa wixii aad idiri doonteed ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqoto qoyska wixii inta ka dambeeyayna farxadda ayaa ku sii sadeeyay saara iyo waliba beeta waqti dheer ay sugayeen ugu dambeyn saara waxay dhashay gabar yar oo aad u qurux badan gabadhaasna waxaa loo bixiyay magaca ada markii ugu horeysay gabadhaana qoyskaana ku soo biirtana noloshii farxaddii way sii sadeeyay beetana haddii jeer gabadhiisa ayuu waqti la qaadan jiray isagoo inta badan kalkooli jiray laakiin wax walba gadaal ayay iska bedeleen saara iyo waliba beeta waxaa jira arrin ay ku baraarugeen arrinkaas waa inay arkaan gabadhaan yarta ee hadda u dhalatay inay shib iska tahay iska aamusan tahay micnaha aysan oynaynin waxayna ogaan inuu hadal ka soo baxaynin xaqiiqdana waxay dib u caddaatay markii sannado kadib ay ka soo wareegdeen oo ilaa hadda gabadhaan aysan hadlaynin bita arrinkan aad buu la yaabay wuxuuna isweydiinayay waxay gabadhiisu u hadli la'daahay wuxuuna bilaabay inuu caradii uu kula duldhaco dhankaasi xaaskiisa ayada ayuuna ku weydiiyeen wuxuuna yidhi xilligii uurka aleed ayaa wax khaldan aad cuntay weliba cunto aan lagugu talagelin xaaskiisa markii maqashana waxay tiri walaalow aniga ahaa eedan intaa wixii ka dambeeyay qoyskii farxadda ku dhoolaay wuxuu jawigooda isku bedelay jawi dagaal hadda jeerna buuq ayaa guriga ka dhala jiray waxaana meeshii ka baxay jaceylkii isku qabeen labadan lamaanayaal hadda jeerna buuq ayaa guriga ka dhex taagnaay si kastaba ahaatee beeter maalin maalmaha ka mid ayuu fikiray kadibna xaaskiisa ayuu u yimid waxauna yidhi walaalay maanta go-aan ayaan soo gaaray mana doonayna mar dambe inaan gurigaana ku sii muranno go-aankaygana waxa uu yahay in adigayo gabadhaada gurigaana aad iga baxdaan goortii hadalkaasi maqashay saara way aamini weysay mana aysan haysan meel kale aado oo famili meeshaan u jooga ma uusan jirin iyadana ugu dambeyn way aqbashay dharkeeda iyo weliba cunugteeda ayayna meeshii ka kaxaysatay guriga ayayna ka soo tagtay mana aysan aqoon meel ay ku wajahan tahay aad bayna u fakaraysay iyadoo aad u murugaysan ayayna waxay soo aaday dhankaasi waddooyinka saara iyo weliba gabadheeda waxay raadiyeen guri wax badan ayayna xaafado garaaceen laakiin waa laga furi waayey ugu dambeyn waxay arkeen guri aan dhammaystirnayn weliba gurigaas oo qabyo ahay kadibna go-aan waxay ku gaareen bal gurigaasi inay iska degaan intay nolosheeda wax ka bedelayaan waqtiguna sidaas ayuu ku socday asbuucyadana bilaha ay isku dhibayeen halka bilahuna ay sanadada isku dhibayeen saara waxay isku dayday shaqa inay raadiso laakiin waa ay ku guuldaraysatay mararka qaarna cidaha ayay dharka usoo dhaqa jirtay waxayna dib ugu soo laaba jirtay gurigaasi halkaas ayayna gabadheeda ku quudi jirtay inkastoo saara ay ahayd hooyo aad u dadaalaysay haddana marna uma aysan iyo jebin go-aanna waxay ku gaartay gabadheeda inay ku noolayso nolol aad u qurux badan si kastaba ahaatee 15 sano kadib gabadhii yarta adda waa ay weynaatay waxayna dareentay waxa ay nolosha tahay adda 15-kaas sano la soo dhaaf waxay ku nooleed gurigaani qabyada ah laakiin maalin maalmaha ka mida waxaa dhacay arrin kale oo aan la filaynin maalin ayaa waxaa yimid qofkii gurigaan iska lahaay weliba isagoo intin la socdaan hortuu ninkii lahaay gurigaana uu soo galanaa halkani waxa uu ku arkay saara iyo weliba gabadheeda kadibna wuxuu yidhi maxaad halkani ka samaynaysaan yaanan kugu talagala waa inaad halkani ka baxdeen iyadana waxay tiri walaalow guri maysane laakiin sannado yar noogu dar isagana waa uu ka diiday kadibna wuxuu yidhi waa inaad gurigaani ka baxdaan weliba waxa uu sheegay haddii ay ka tabixi waayaanna inuu xiri doono iyagana waa ay ku qasbanaadeen ugu dambeynna saara iyo weliba gabadheeda go-aan waxay ku gaareen inay gurigay ka soo baxaan laakiin su-aashu waxay tahay halkee ay aadayaan saara ayaana mar dambe waxay soo xasuustay mid ka mid ah saaxiibteedii hore go-aanna waxay ku gaartay bal magaaladaas inay aadda si ay saaxiibadeedu la kulanto waa intaasoo hooy yar ay ka heshaaye kadibna waxay u soo safartay dhankaasi magaaladii saaxiibadeed ay ku nooleed safar dheer oo ay soo jibaaxeen iyadii gabadheeda ugu dambeyn waxay soo gaareen magaaladii kadibna toos waxay u aadda meelaha laga waco moobeelada si ay bal saaxiibadeedu ula xiriirto iyadoo rajeynaysa inay ku guulaysato goortii ay lambarkeeda soo wacdana nasiib darra saaxiibadeeda lambarkii kama aysan qaban oo waa ay ku guuldaraysatay mar kale ayayna ku celisay oo kama aysan niyad jabin nasiib darrase waa ay ku guuldaraysatay go-aanna waxay ku gaartay bal inay saacado kala sugto waa intaasoo rajo kale ayada heshaaye
haddana way isku dayday laakiin way ku gool dareysatay saar iyo waliba gabadheeda hadda markaan waxa u soo baxay inay meel cilla ay taagan yihiin waxayna bilaabeen magaalada Balin ay ku dhex wareegaan waa intaas oo helaan guri kale oo qabya ay noloshoodan hore ugu sii wataan saar iyo gabadheeda hadda wax badan ay magaalada ku dhex wareegeen ugu dambeyn waxay helaan guri kale oo qabya kadibna guriga ay bilaabeen iska soo dhex degaan iyagoo rajaynaya bal habeenkaas inay halkaas ku hakdaan si maalinka xiga si ay wax uga fikiraan wixii ay sameyn lahaayeen habeenkiina halkaas ayay iska seexdeen bal waxay sheekada saar iyo waliba gabadheeda halkan ugu hakano magaaladan ay saar iyo waliba gabadheeda ku soo degeen waxa ku noolaa nin ganacsadaha kaas oo lagu magacaabi jiray Roni Roni ma uusan lahayn waxaasa horana uma uusan guursan wuxuuna ahay nin aad u guuleysto ganacsiga aad ugu takhasusay Roni wuxuu magaaladan uu ku nool yahay kulahay ganacsiyaal waaweyn iyo waliba hanti kala duwan maalin maalmaha ka mid ah ayuu maqaayad u aaday waliba maqaayadaha yar yar isagoo halkaasi ka cunaya ayaana waxaa tin gabadhi yarta ee daada si bal cunto u weydiisato miisaska ayaana sidaas ugu wareegaysay ilaa ugu dambeyntii ay soo gaartay Mr. Roni kadibna waxay bilaawday cunto inay weydiisato isagana waa ula yaaba kadibna wuu yeeray si halkaa u soo fadhiisato iyadana waa ay soo fadhiistay waxa uuna bilaabay inuu su'aalo weydiiyo laakiin iyada ma aysan hadlayn waxa uuna ku yiri maxaad u baahan tahay waxayna u sheegtay inay cunto u baahan tahay aadna u baahan tahay isla markiina cuntadii ayay u dalbay iyadana waa ay cunto waliba iyadu aad u faraxsan goortii cuntadii dhammaysana way u mahadcelisay ilaa intaasna Roni wuxuu eegayay gabadha iyo waliba siday u qurux badan tahay kadibna wuxuu weydiiyey meesha ay ku nooshahay laakiin iyada ma aysan hadlin waxayna u tilmaantay dhankaas halbaaka taas oo ay ka dhiganayd meel halkaas ayaan ku noolahay isagana wuxuu bilaabay bal inuu soo raaco ogaadana gabadhani meesha ay ku nooshahay waqti dheer ay soo socdeen ugu dambeyn waxay soo gaareen gurigii qabyada ahay Roni goortuu meeshaani soo gaar waa la yaabay wuxuuna halkaas ku arkay aada hooyadeeda wuxuuna weydiiyey sababta meeshaan ugu nool yihiin iyadana waxay u sheegtay wax guul inaysan haysanin halkaan isaga nool yihiin xaafad kale ay ka imaadeen kadibna waxa uu jiray macquul ma aha inaan halkaan kaga tago sidoo aragtin haddii aniga guriga igula noolaataan iyagana way aqbaleen aad bayna u farxeen kadibna wuxuu u soo kaxayay dhankaasi guriga sababtoo wuxuu ogaaday meeshaan inaysan ammaan ahayn Roni wuxuu lahaa guriyo waaweyn waliba badan kadibna wuxuu go'aansaday mid ka mid ah inuu ayaga ku wareejiyo si halkaas ugu noolaadaan wuxuuna jiray hadda kadib ka walwalnayna kaliya waxaas halkaan ku noolaada cunto walbana way ina taalaa iyagana aad bay farxeen way nooga mahadceliyeen maalin maalmaha ka mid ah Roni waxa uu soo wacay Sara kadibna waxa uu ku yiri waxaan u baahanahay gabadhaada waxaan maqlay cuntada inay si fiican ugu fiican tahay maxaa yeelay jeefka aniga cuntada ii karinayay ayaa iga tagay sababo jira awoodooda marka sidaad aragtaa haddii gabadhaada aad ii soo dirtid iyadana marka hore waa ay ka labalabaysaa sababtoo ah gabadheedu aad u da'yareed haddana waxay tiri maadaama gabadhaada aad ay u jeceshahay uga leex shaqadaasi kadibna way aqbashay waxa ayna tiri diyaar mudanaha ka cabsan aniga ayaa iyada kuu soo dirayaa waliba iyadoo faraxsan kadibna waxa uu yiri la soco bil walba xitaa lacagteeda aniga ayaa bixinayaa lacag dhabal ayaana siinayaa waliba waxay iyada u qalanto maamada marka hore waa ididay lacagta si uu bixiyo laakiin wuxuu yiri qasab ayay ugu tawaana bixinayaa ugu dambeyna maamadii waa ay ku raacday maalinkii xigana waxay u dirtay guriga Roni si halkaasi cunto u kariso maalmihii xigana waxay bilowday gabadha yarta aada inay kariso cunto aad u macaan cuntadiina waa uu la dhacay ninkii Roni ahay waliba wuxuu ogaaday gabadhaana inay hibo u leedahay dhanka cunto kariska hadii jeerna isaga ayaa jikada ka caawin jiray si kastaba ahaatee saar iyo waliba gabadheedu waxay ku noolaadeen nolol aad qurux badan hadii jeerna waxay u mahadceli jireen Roni maadaama iyaga garab weyna u buuxiyey wixii intaasi ka dambeeyana waxay ku noolaadeen farxad saayida iyagana waxay hilmaameen nolosha ay ku jiri jireen maalin maalmaha ka mid ah nin lagu magacaabo Judy ayaa wuxuu soo booqday gurigii Roni bal Judy waxay raayeen kaga sheekeeyo Judy wuxuu ilmaadeer leeyahay Roni hadii jeerna wuxuu maa jiray Roni lacag ayuu ka qaadi jiray maadaama ninkan ganacsada uu yahay isagoo cudurdaar u raadinayay isagoo ninkan lacag u qaadan lahaay maalin ayuuna guri yimid maalinkaasna waxaa arkay saar iyo gabadheeda waliba gurigaana lagu qoodinayay aad buu arrinkaas uga cadhooday Roni ayuuna wuxuu ku yiri saaxiib maxaa ka qaldan waxaan dadka ay qodan aad u sabood garaynaysaa kadibna wuxuu yiri saaxiib kaala maadiga ganacsiga iska leh wixii gaaniga ayaa iska leh Judy-sa markuu intaas maqalow u aamusay kadibna wuxuu yiri walaalow hadda waxaan ku imid xoogaa lacag inay siisid laakiin aad buu Roni u cadhaysanay kadibna wuxuu yiri qof waxaa tahay mas-uuliyad aan qaadi karin lacag badan ayaan ku siiyay waliba 20kii sano soo dhaafay ilaa haddana wax ganacsi ma aadna sameyn marka maxaad hadaan iga rabtaa wuxuu yiri saaxiib hadda xoogaa lacag yareysay laakiin markani waa uu ka diiday Roni wuxuuna yiri lagama yaabo hadda lacag inaan ku siiyo sababtoo qof waxaa tahay khayr mas-uula lacagtii lagu siiyana waad ku ciyaartaa Judy-sa markuu intaas maqal aad buu uga carooday waxa uuna bilaabay inuu bal walaalkiisa baryo laakiin waa uu ka diiday wuxuu yiri lagama yaabo lacag inaan ku siiyo
wuxuuna amar ku siiyay inuu hadda guriga baxo wuxuuna yiri aniga wixii lacag aan ku qasaarinay waa ku soo qasaariyay haddana lagama yaabo lacag kale inaan ku siiyo marka waa inaad guriga ka baxdaa Julio aad u caraysan ayaana guriga isaga soo baxay dhan kale Roni waxaan wuxuu u sameeyay wuxuu rabay in ninkani Judy oo noqdo nin isku tiirsan si kastaba ahaatee asbuucii markii arrinkaasi ka soo wareegtay aadan maalmaha kamid waxay soo aaday suuqa waxayna doonaysay inay qudaar halkaas ka soo iibsato hortii qudaartii iyo wixii ay rabtay ay meeshii ka soo dhameysatay ay dib waxay ugu soo laabatay dhankaasi xaafadii laakiin hadda goortii guriga soo gaartay waxay ogaatay wax weyn inay guriga ka qaldayeen goortii guriga gudaha u soo gashana waxay halkaas ku aragtay waxay aad uga nacday waxaasna wax kale ma ahayna waxay ahayd inay halkaas ku aragtay Roni oo halkaas yaala waliba deeg aad badan oo ka qobananayo isla markiina waxay bilaawday bal inay isaga fiiriso ugu dambeynna waxay ogaatay ninkani inuu geeriyooday hadda goortii xaqiiqsatay waxay bilaawday meeshii inay isaga ooyso waliba oojinaan inaba caadiyeen isla xilligaasna booliska ayaa guriga soo gaaray waxayna bilaabeen isla markiiba labada gacmood inay ka xiraan aada sababta waa qofka ugu horreeya noqda la toosanaha koobaad waxayna bilaabeen inay dhankaasi xabsiga ay u kaxeenaan iyadoo lagu eedeeyay dilka Roni dhan kale maamadii dhashay aada taas oo saara markii arrinkaani maqashay way aamin weysay qalbi jab ayayna dareentay kadibna waxay soo aaday dhankaasi saldhigga booliska ayayna waxay maagtay inay la hadasho laakiin iyada xitaa waxaa loo diiday inay gabadheeda aragto wax badan ayay meeshii ku haysay nasiib darrasa waa ay ku guuldaraysatay saldhigga ayayna ka soo saareen waxaan deelnaga ayaa jawaab ku soo siinaynaa iyadoo aad u murugaysanayna isaga soo tagtay intay wadada ku socotana ilanta ayaa ka daadanaysay waxayna ka fakaraysay gabadheeda dhanka kale booliska ayaa bilaabay gabadha inay wareystaan laakiin gabadhu maba hadlayso askarti ayaana bilaabay gabadhan in eedaynta dusha ka saaran iyagoo ay leeyeen Roni ayada dishay iyadana waxay bilaawday inay gacmaheeda istimaasho weliba iyada u tilmaamaysa inaysan wax dilin laakiin booliisku ma aysan dhegaysan hadalkeeda xabsiga ayayna ku celiyeen dhanka kale maamadii saara guriga ayay iska joogtay ilinta ayaana ka qubanaysa maalin maalmaha ka mid ah iyadoo guriga joogta aadna isagoo inaysa kana fakaraysa gabadheeda si xabsiga u saar leed ayaa ninkii joodi guriga dib ugu soo laabtay kadibna wuxuu arkay maamadan oo aad u murugaysan waxaana weydiiyey waxa ku dhacay iyadana waxay u sheegtay in gabadheeda xabsi ay ku jirto waliba lagu eedeeyay dilka Roni isagana wuxuu yiri hal xaal ayaan ku hayaa waliba gabadhaada xabsiga lagu badbaadin karo wuxuu yiri ugu horreyn waa inay qirataa in ayada dilkaasi geysatay waxaana sidaas oo kale u sheegay haddii ayada sheekadaasi ay qirato dilkaasna ay sheegtay in ayada ka dambeysay in xabsiga loo fududeynayo horti maamadii intaasi maqashay markii hore waa ay ka baqday haddana ugu dambeyn waxay go'aansatay bal inay arrinkaasi samayso waxayna u sheegtay inay samaynayso maalinkii xigana maamadii waxay go'aan ku gaartay inay soo aado dhankaas saldhigii kadibna waxay la hadashay askartii ugu dambeyn waa loo ogolaaday gabadheeda ayayna halkan ugu timida haddana markii aragtay aad bay ugu farxaday maamadii ayaana waxay tiri gabadheedii dhegayso hal shay haddaa samayso xabsigan adiga waa laga badbaadinayaa kadibna gabadheeda ayaa tiri maxaa waaye hooyo macaan saara ayaana gabadheedii waxay ku tiri gabadheedii dhegayso haddii aad doonaysid in xabsigan laga soo saaro halka shay oo ku badbaadi karto waxa ay tahay oo keliya inaad arrinkan aad qiratid kaasoo aynaad tiraadid aniga ayaa Roni dilay si xabsigaani lagaaga fududeeyo laakiin gabadhii markii intaasi maqashay waa ay dhaxda waxayna tiri hooyo macaan see been u sheegayaa aniga maba dilin ba ninkaase dilkiisana aniga wax loo kuma lihi laakiin maamada ayaa isku dayday gabadheeda inay la hadasho laakiin arrinkaasi way ka soo deedtay waxayna tiri hooyo macaan lagama yaabo aniga inaan arrinkaasi sameeyo mana laga yaabo beennaan sheego maamadii aad bay u carootay waxayna bilowday gabadhii inay ku qayliso waxayna tiri aniga ayaan waxaan dhalay gabar daqana weliba nacasa haddana taasoona hadleen eredaas markay gabadhii maqashana aad bay uga naxday qalbigeeda ayayna taabteen iyadoo murugaysan ayayna maamadii meeshii gabadheeda uga soo tagtay goortii ay guriga ku soo laabatana maalinkii xigay guriga waxaa igu yimid ninkii joodi ahay wuxuuna ku jiray gurigan waa inaad ka baxdaa maadaama hadda walaalkay u dhintay aniga ayaana hawshaani la wareegay markii hore waxay bilowday inay baris laakiin waa uu ka diiday Judy ayaana alaabteed yartaa bannaanka ugu soo tuuray goortii saara bannaanka loo soo saaray aad bay u weysay waxayna ogaatay hadda dib inay ugu laabatay noloshii homelessnimada iyo weliba guri la'aanta waxayna bilowday inay raadsato meeshii ay ku noolaaleheeda aad bayna isaga oynaysay dhan kale gabadhii yartaa aada waxaa la soo istaajiyey maxkamadda waliba iyadoo lagu eedeenayo dilkii loo geystay Roni iyada xilligaasi ma aysan haysan qof iyada u dooda xitaa iyadana ma aysan hadlaynin isla markiina qaadiga ayaana bilaabay gabadhii inuu ka xukumo xabsidaayn waliba iyadoo la raacayo wixii booliiska ay ka soo aruuriyeen guriga iyo waliba xilliga gabadha la soo qabtay gabadhiina waxaa lagu xukumo xabsidaayn hortay gabadhii intaasi maqashaad bay u haysa weyn iska murugootay waxayna ogaatay hadda wax rajaynay lahayn nolosheed inta ka dhimana halkan ay ku noolaanayso
sidaas oo kale ninkii Judy ay kordhay gabadhii xabsi oo koobsaday aad buu farxay waxa uu jiray hadda waa guuleystay ninka Ronin hantiisa aniga ayaa la wareegaya kadibna wuxuu bilaabay hantida inuu asagu isku soo qoro wuxuuna soo aday dhankaas yaa ninkii qareenka ay si uu arrinkan isaga u soo sharciyeesto goorta ninkii qareenka u yimidna wuxuu jiray qareen waa ku salaam waxaan halkaan kugu imid inaan adiga hantida aad igu wareejisid maadaan walaalkay Ronin uu dhintay nasi darasa wuxuu halkaas kala kulmay waxa uu safileen qareenka ayaa wuxuu u sheegay Ronin inta uu san dhiman in hantidiisa kala bar oo ugu deeqay caruurta agoonta iyo waliba meelaha lagu kariyo waxaana sidaas oo kale u raaciyay in shirkadiisa ganacsiga uu gabar ku wareejiyay waliba guri kale goorta ninkii Jordan intaasi maqlay uu aamini waayay wuxuuna u maleynayay inuu ninkan riyoonayo wuxuuna mar kale ku celiyay qareenkii laakiin qareenkii sidaas ayuu u sheegay wuxuuna yiri waa inaad meeshaani ka tagtaa sababtoo ah wax kale kuma yaalin Jordan goorta xafiiska ka soo baxay aad buu murugooday wuxuuna halkaas ku waayay rajooyinka uu rajaynayay rajooyinkaas ayaa inuu la wareegaa hantidii Ronin laakiin hadda wuxuu ogaaday waxba inuu gacanta ku hayn aad buu arinkaas uga murugooday isagoo murugaysan ayuuna meeshii isaga soo tagay wuxuuna ogaaday xitaa sharaftiisii iyo waliba wixii uu doonayay inuu halkaas ku waayay dhan kale galab galbaha kamida Sara iyadoo meel iska fadhiisay aadna isaga weynaysa kana fakaraysa gabadheedii iyo waliba sidee xabsi ugu jirto ilaa haddana kelinimada ay u dareemaysa ayaa mobilkeeda soo dhacay Sara isla markii ay mobilka qabatay kadibna waxay maqashay cooda codkaasna qof kale ma uusan ahayn waxa ay ahayd maamo waxay tiri dhageysa waxaan ahay xaaskii hore ee Judy waxaan doonayaa inaan arki ku sheego Sara markii hore way la yaabtay waxayna tiri waxay ku soo wacaysaa xilligan maxayna ka rabtaa Sara ayaana weydiisay waxa ay ka rabto isla markiina maamadii qol ku jirta ayaa waxay tiri dhageyso aniga maaldhowd waxaan maqlay in ninkeygii hore kaasoo ahay Judy oo maaldhowd qorsheynayay inuu deelayo inuu dilo ninkan Ronin hantidiisana uu la wareego sidaas oo kale waxaan maqlay kaamira CCTV guriga inuu ka furay marka adiga arrinkaas ayaan doonayaa inaan ku sheego sida kale aniga hadda waan ka tagay Nigeria waxaan aadaa halkaas UK aniga iyo caruurta ayaan halkaas ku nool arrinkan ayaan doonayaa inaan adiga ku sheego goortii saarintaas maqash aad bay u faraxday iyadoo faraxsanay dhankaas waxay u soo raday saldhigii goortii ay saldhigii soo gaartana waxay bilaabday askartii inay arrinka u sheegto waliba codkii maamada ay ka soo duubtay ay maqashayso askarta markay maqleenna way xaqiiqsadeen isla markiina waxay soo heleen ninkii Jordi ay isagoo lagu eedeeyay inuu waa qofkii dilka u geystay ninkaasi Jordi cadaadis badan oo la saaray ugu dambeyntii waa u qirtay wuxuuna sheegay isaga inuu dilay ninkaasi Ronin wuxuuna u sheegay inuu u dilay sabab la xiriirta masayr oo ka masayra hantida faraha badan oo haysto isla markiina isagana waxaa lagu xukumay xabsi daa'im sidaasoo kale qareenka ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyay gabadhan sida qaldan ee xabsiga loogu xukumay ayadina waa la soo daayay goortii xabsiga laga soo saarana hooyada ayaa halkaas ku sugeysay kadibna halkaas ayay habkuusisa waliba iyadoo aad u faraxsan saaray gabadhedina mar kale ayay dib u midoobeen maalmo yar kadibna qareenka ayaa waxa uu yimid gabadha yarta aada wuxuuna yiri gabadheedii warqadaha iga gadoom la socda shirkadii uu lahaa Doni adiga ayaa hadda lagu wareejiyay iyadana waxa ay tiri aad baad u mahadsan tahay qareenkii waa uu nahay waa markii ugu horeysay uu maqlay noloshiisa gabadhaan oo hadlaysa iyada laftirkeeda waa ay la yaabtay ereyada afkeeda ka soo baxaya waxayna hadda xaqiiqsatay inay hadlayso isla markiina hooyada ayay la xariirtay hooyadii markay maqashan aad bay u farxday waxayna ogaatay gabadheeda in hadalkii hadda dib ugu soo laabtay aad bayna u farxday sidaas oo kale maamadii markay ogaatay gabadheeda shirkadda lagu wareejiyay aad bay u farxday gabadheedina wixii intaas ka dambeeyay waxay bilaawday inay markii hore wax barato waxbarashadii kadibna shirkaddii iyada lagu wareejiyay bilaawday inay maamulato ugu dambeyn iyada waxay noqotay gabar guuleysatay ganacsigana heer saran ka gaartay hadda ganacsigaas ay ku guuleysatay waxay bilaawday dadka masaakiinta inay ka caawiso oo ay sameeyso sidii Ronin dadka masaakiinta u caawin jiray halkaas ayayna sheekadan asxaabay ku soo gabagabeysa su'aal haddii aan weydiiyo asxaabay maxaad ka barateen sheekadani bal fikirkiina ka wantiga nagula wadaaga oo walaalkiina barqadayn leh nagoo inaad muuqaalkan like saarto channelka dadka cusubtaana subscribe taanaga ilmaamin wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.